maxamed muraad waa hogaamiyaha yagax warbixinta uu sheegay baanay degmada noogu dhantay dhugdhugtan iyo faataadhugtan weyn ee uu dalka ku haysta iyo gobolkana iyo waxaanoo master iyo b h dna intii aanu gelin baanu tashanay madaxweyne waa labadiinuba aan jaamacadda gallo wargeli mayne aan kala horeyne waa kugu magaaladii iyo dowladdii hoose oo waxaas oo maanta madaxnimo iyo shahaada ninka u sabab tahay horta waa aniga anigu ninka ku xigay ee ka dambeeyu meesha kaga tegaya hadduu ka warwarsan yahay dee horumar gaari baay taas waa taa waana ku mahad celinaa hogaamintiisa iyo odaynimada gobolka iyo degmada heerkaana waxaan ku gaarnay kalsooni aan isku qabno labadayada marka laga bilaabo ilaa golaha ilaa xogeyihii dowladda hoose oo aanu dowladaha hoosena dheer nahayo sheekh elbeledkii magaaladana ah laba kelmadood baan ku daray u ka tegay waan isleeyay wuu dhallinyaradii iyo isboortigii oo ah ubucda qura ee maanta generationka qaranka inaad madaxweynaha ka tahay madaxweyne ugu badan waxaanu saarnay oo miisaaniyadda iyada ku jirtay laba garoon oo waaweyn oo aanu jeclaanay weliba qaar ka mida mid ka mida inaad aragto oo istaadiyoga weyna hargeysa iyo kaa burcaleeg oo tarabuunkii iyo dhulkii iyo geydhkaba noo dhisanyay laakiin wax naga dhimayay oo fikirka ummadayada reer burco nagala qayb qaatay maal iyo fikirba dhallinyarada wax weyn garoon wuxuu ka dhisanyay maxamed cali garoonna wuxuu ka dhisanyay xaafadda la yidhaahdo hodan maadaama dadkana bateen magaaladiina ballaadhatay arrintaasina waa qodob gobolka iyo qarankaba u muhiima qodob kalena wuu jiraayo anigu guddoomiye ku-xigaan guddoomiyuhu wuxuu ii igmaday dhulka khilaafaadka ugu badan muddadii aanu joognay wixii ka horreeyey labadii qof ee isqabsada ama labadii qof ee wax ku dhacaan waxay ka iman jireen laba qof oo bolood isku qabsada waxaanu dejinay siyaasad cad oo golaha deegaanka aanu soo hordhignay waxaanu samaynay section khilaafaadka ah oo xildhibaanada iyo madaxda xafiisyada kale ee agaasimiyaashu ay ku jiraan ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu guuleeyey degmadii burco laba qof oo xabad ama isu qaata toori oo uu nala fadhiyaa taliyihii qaybta booliisku mala uu maqanyayay inay 70% naga yaraatay wax la dhammaystiri karaya ma jirto laakiin guulahan ku faanina bay ka mid tahay mudan madaxweyne aada iyo aada bay farxad weyn ugu tahay qabiyo badan dee la waayi maayo ilaahay baa inoo abuuray qabiyada muddada noo hadhay waxaanu ballan qaadaynaa wixii noo qorshaysnaa qorshayaasheeda inaan dhammaysto guddoomiyuhu wuxuu war meesha ka wada tegi mayne dee waxaynu qabanay in sii dhaadhaado sii ilaaliyana waa loo baahayay insha allahu tacaala haddiidaanu soo noqonaana halkii baanu kasii qaaday wabilahi tawfiq.